xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabiyeen ururka suxufiinta Soomaaliyeed ee Nusayj ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay xogeyaha ururka suxufiinta Nusayj Maxamed Ibraahim Macallimo. Ahmiyadda ay leedahay xorriyadda saxaafadda runtii waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dawladda federaalka Soomaaliya inay qayb ka tahay naga caawisay la-aanteedna meeshaan joogi lahayn haddii amni uusan jirin. Marka iyadana waa ugu mahadcelinaynaa taageeradeeda had iyo jeer ee arrimaha la xiriira saxaafadda. Sida maaragtay horey loo sheegay, Soomaaliya weli waxay ka mid tahay meelaha ay tacadiyada wariyaashu la kulmaan ee welina safka horaan uga jirnaa. Marka waxaan isku dhiirigelinaynaa sidii aan booskaas uga bixi lahay. Dhanka kale waxaa lagu soo dhaweeyey afhayeenka qaramada midoobay ee Soomaaliya isagoona halkaas ugu hambalyeeyey maalinka saxaafadda adduunka oo ku beegan, isagoona sheegay in saxaafadda Soomaaliya ay garab taagan yihiin mar walba. Freedom Day here in the aptly named Peace Garden Park of the Somali capital. It's always a pleasure for us at the United Nations Assistance Mission in Somalia, UNSOM, to come into the city. And also it is our pleasure as UNSOM to be supporting this event commemorating World Press Freedom Day in Mogadishu and at other cities around the country. I'd like to take this opportunity to read a message from the United Nations Secretary General Antonio Guterres on the occasion of this day. A free press is essential for peace, justice, and human rights for all. It is crucial to building. Dhanka kale waxaa isagana makarafoonka lagu soo dhaweeyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Dinuur Maxamed Axmed. Dowladda iyo xildhibaanada halkan jooga, gudoomiyaha qorshaynta mudane Diine Maxamed Diine, afhayeenka UNSOM mudane Joe Conteras, madaxda ururka suxufiinta Soomaaliyeed ee Nusayj, howlwadeennada wariyayaasha, madaxda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaan rabaa halka inaan tacsiin uga diro dadkii qiimaha badnaa, wariyayaashii u taagnaanayay oo adeegaha shacabkooda ee runtii ku waxyeeloobay ama ku nafwaaya ama ku dhaawacmay tacdiyada saxaafadda loo geysto. Waxaana leeyahay samir inaan Allah naga wada siiyo. Waana waajib na saaran inaan xaasaskii ay ka tageen iyo caruurtii ay ka tageen inaan garabkooda istaagno. Runtii bini'aadamku wuxuu ku nool yahay xorriyad. Xorriyadda saxaafaddana waxay ka mid tahay waxyaabaha ku cad dastuurkeena kumeelgaarka ah qodobkii 18-aad oo siinaya xuquuq buuxda in qofka suxufiga ah ama qofka Soomaaliga muwaadinka ah inuu si xor ah u cabiri karo fikirkiisa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa ka go'an inay sii adkayso jidabada u taagto sidii saxaafadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis Suldaan Afguduud oo ka mid a madax dhaqameedka Soomaalida oo isaguna ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka uu arkay ee ay la kulmeen qaar ka mid a suxufiinta Soomaaliyeed. Waana cabasha ka soo yeelay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, aan idinla wadaago wariyaal iminka meesha fadhiya oo uu ka mid yahay wariye Saabir ama Galwaaq ama wariye Faradheere oo intaa ka ogahay weliba Faradheere xabaashiisi inta la qoday lagu ridi lahaa in amni Soomaali ka soo qaado Muqdisho keenta. Arrintaa waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir inaan uga soo jeediyo odayaal dhaqan baa jira, caruuraa jira, dumar baa jira, suxufiyiin baa jirta laga soo saaray Jubbada oo ah meesha keliya oo ugu daran oo uu iminka ka jiro ma garanaysaa caburinta saxaafadda. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo guud ahaan madaxda maamul goboleedyada inay ka shidaal qaadataan oo dowladda federaalka sida ay ula dhaqmaysay ee hufnaanta leh. Cabdiraxmaan Karanto oo ahaa madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee B B C-da oo waraysi siiyey isla goobta ay xafladdu ka dhacaysay, waraysi ku siiyey telefishinka Star TV, ayaa waxa aan wax ka weydiinay bal intii uu ku sugnaa Muqdisho saxafiinta uu siiyey tababarka maadaama uu khibrad dheer u leeyahay saxaafadda.
gabagabadii waxa aan wareysi la yeelanay gudoomiyaha ururka suxufiinta Knowledge Maahir Jaamac Aadan, isagoo aan wax ka weydiinay dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiintu. Waxa uuna ku jawaabay: wax tacadiyaa ama wax dhibaatooyin oo suxufiyiintu ay la kulmeen oo maanta si rasmi ah aad ugu soo bandhigteen ee goobta ma jiraan? Maxay tahay sababtaasi? tacadiyada ugu badan waa kuwa caam ah oo si guud loo garanayo, una ka mid ah in maamulada iyo dowladdu ay u isticmaalaan abuurin saxaafadda sida xarigga joogtada, in la handado wariyaha, la cabsi geliyo, in isagoo hawlihiisa ku gudubta violence wax la yidhaahdo la qallaasi geliyo, qalabkiisii wax loo dhimo, riimo lala wadaaga qaarkood maaragtay lagu abdigeliyo waddanka ay kaga cararaan. Marka waxaad guddaa dilka ayaa u beeb guryaasha loo sii geliyo hadda gudaha kale isku xirahay Soomaaliya. marka dowladda federaalk ee soomaaliya nidaamyada iyada ku fartay waxaa dhici jiray tacdiyo badan baa dhici jirtay ee xadgudubyo ah oo xarig aday tahay hadday handadaan tahay waxaad mooda dowladdan sanadkii jirta xukun macaamilka xagga saxaafadda inay kaga duwan tahay. Saddexda May oo ay qaramada madoobay u asteysay maalinka xoriyatul qowlka ayaa waxaa laga xusay dhammaan guud ahaan caalamka. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faran dheera star tv magaalada Muqdisho.